war Soomaalida uu leeyahay Itoobiyaanka ama aaminsan Mareykanka inuu faa'iido keenayo raaba ama mahay uu yiri hadii biyo wax tar leeyihiin boodada ay ka muuqan lahayn laana aniga ku dhex jira 24 saac hadii Itoobiyaan iyo Gumeys ay wax tar leeyihiin waxa laga arki lahaa Soomaali Galbeed iyo NFD inuu arinta tahay dadka Soomaaliyeed in lagu xukumeeyo adduunka ku xukumeey dantiina ha garanayna anaguna inii garanmayno haddad garataan waan ku leeyneyna taas inay tahay maanta laana soomaali markay baabaaysay cid u hadlaysa male marka damcayna dadkii baabinaa iska qabtaana waxaan wax ayba loogu daray karba dastuur ayuu ilaahay dejiyey qur-aanku ku dejiyey nabi maxamed sunnadii saataala salaatu wasalaamu calayh dastuurkaas ayaa waxaa lagu sameeyey soo daran soomaaliya hadaa ogtaha muqdisho lix bilood ayuu shaqaynayay etoobiya ayaa gaxmeeda ku imaaday do you believe inuu dastuurkaas uu qaldanaa iima waxaan kula talloo ku niri oo dhegaysta shayga ugu horreeya ayaa dejinaysa wala noqdaa dastuur maha walaa kitaab kitaabku waa waxa adiga iyo ilaahay idinka dhexeeyay laba jeer baad magacayga qaladeen magacayga waa aasha abdar qaasim dowladda ma difaacaya waxaan difaacayaa dastuurka etoobiya iyo kuwa hadda u sacabinaya etoobiya labiin dartiis wey kuwa diidan yaa waxay u dhowdahay inkastoo ay ku gaban karaan hadda qowmiyanimo darteed ama diin darteed aniguna waxaan labadoodaba waxaa kasii xoog badan qabinmana waxaan ufahmay dadka reer muqdisho ee deegaanka degan inayyihiin dadka brobeen ku jiraan waxaa soo baxday marka kadib markii la ogaaday warloorada iyo broblemada inay xamar yihiin dadka way iskilin gareeyeen dan marka waxaa soo baxay hadday iskilin gareeyeen haddana alqaacida lagu leebal gareeyey anigu ma aaminsani distoor waxa la yidhaa oo dhaba inay ka quwad weynta waynu soo aragnay taariikhda soomaalida markay diin xalaala oo dhab ah maaha tu siyaasad inta laga dhigtay la wato oo gooni loo wato ma ah diintii dhabta ahayd ee xaqa iyo runta iyo naxariista iyo ku socotay hadday tahay oo distoor lagu xidho waynu soo aragnay adduunyada kale islaamkana way jirtaa soo hadda garmays su-aashu waxa weeye soomaalidu ma leedahay ya ma leedahay karti ay diintii islaamka ahayd ee dhabta ahayd ee ilbaxa ahayd ya ay ku kasbato oo ay ugu dhaqanto maxay tahay marka ada ka jawaabta adu anu ilaa imika ma arkay soo adigami way jiraan dad soomaaliya oo geesinimo la yimid cadowga waddanka soo galay inay gaashaanka u qabtaan oo ay la jihaadaan diintoodana ay rukun ka dhigtaan way jiraan laakiin waxaan qabaa taasi la fahanteedu haddii aan la macnayn oon dib loo dhisin oon la naqshadayn oo la sifayn inay wasakh cusub la imanayso oo diktatornimo iyo dhiig la daadiyo ay la imanayso tii ahayd dadkan soomaalida ee maraykanka saamaynta ay ku yeelan karaan siyaasadda iyo qorshaha maraykanka soomaaliya ku wajahan professorki baad tahay nin la yaqaana baad tahay kaalintaada maxay ahayd professorka waa tuhumaysaanuna meesha waxba kuma haye laakiin waa very simple aniga way la dhib yartahay haddaadan ka egto way dhib yartahay soo garmays de waxa weeye waa qof walba bal dadka dibadda waddanka gudihiisii jooga gaajo iyo haraad iyo rasaas cadow waxaasoo dhan baa ku furan soo hadda garmays marka waqti ay intay meel ku fadhiistaan ay fikradba ku yeeshaan degan ya qof ka tegay mooge intoodii kale dantoodii baayaba dhibtay dadkeena dibadda jooga waa kaa dawada qurux badantii baradays eegate qof walba uu qurux badan waa la shaqaystaa caloosha way dharagsan tahay gurina seexbaa la haystaa nabadgelyadii baa la haystaa soo hadda garmays dadka anu waxaan qabaa dadka dibadda jooga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay waana la hayaa adduunyada kale dad meel u dhashay uu ka soo baxay oo waddamo kala degay oo isha ku haya meeshay ka yimaadeen oo wax nool ka dhigay de yuhuudda ugu weyna waa kuwa maanta maraykan ya gacanta ku qabtay israa'iil wax taaban kara aanu jirin marka dadkeenaa dibadda jooga haddii laga helo inay isku yimaadaan oo cudurkaa cabdirasaaq uu sheegay qabiilka hadduu yahay iyo aqoondarada fooshaxule iyo badownimada ya haddii laga baxo oo diin dhab ah oo cadaalad iyo run ku fadhida la helo oo lagu xidho maxaa ku rahaye dhaqan soomaaliyeed iyo ilaa carabmaniya soomaali baynu nahaye dhaqan soomaaliyeed oo dhaba lagu xidho oo lagu xidho sayniska iyo aqoonta adduunyada ilbaxa lagu xidho synthesiskaa sidii loo samayn lahaa weeye jarjaradaana lagama bixi karayo ilaa raggeegi iyo dumarkeegi bay ka yimaadeen waa runta ya waxay ka yimaadeen kismaayo hargeysay ka yimaadeen ceergaabay ka yimaadeen meel walba way ka yimaadeen dadkaa ku jira soo hadda maad
waxaan uga jeedaa anigu Puntland waxa weeye ma aha dadka Soomaaliyeed degmada Puntland ku jooga xabashi la cod uma jeedo Puntland Cabdullaah Yuusuf bay nookent faada garmeysna inta wanaagsan Cabdullaah Yuusufna waxa weeye ninkii Soomaaliyeed ee ugu horeeyay inta xabashi u tago ka soo ciidamaysta ee u soo shaqeysta wadanka in la soo dajiyo faada garmeys wuxuu ka sameeyay inay waa runtii Siyaad Barraaq culaha la qaban jiray Cabdullaah Yuusuf runtii in laga sheego way Cabdullaah Yuusuf wuxuu ka sameeyay Puntland iyo khasaaraha dadka Soomaaliyeed Puntland jooga uu u keenay amba ha noqoto distorka ay dhisteen iyo noloshii dimuqraadiga ay dhisteen uu ka kharibay ya oo burbur u keliyay amba isaga oo keenay maxaa ku raahay ciidamo ka soo duulaan ka soo xamar soo galo oo lagu qiyaaso leeydaho waa ciidamadii dawladda Soomaaliyeed anigu waxaan qaba that's the point I am trying to say kama hadlisid dadka shacabka kama dadka shacabka Puntland degmada degan taariikh horena tomaro dhamaay taqaana way leeyihiin oo geesinimo iyo maxaa ku raahay dawladnimo Soomaaliyeed loo soo xarbiyo oo iswaasha dadkii aasaasay ay ka mid yihiin ya madax wanaagsana way soo saaray Cabdirazaaq ba kamida oo keenay oo horena waan sheegana ugu taa laakiin Puntland khasaaraha Soomaaliya maanta ka taagan dad Soomaaliyeed oo Puntland ka yimid ayaa qayb ku leh dadka qabarbayaasha sidee loo tumanka sano Soomaaliya burburka iyo kala tag u keenay in meel la iska dhigo meel jooga butuqaato tatanqa marka haddeed meeshani baynu taagannahay ninka soo war looda oo magac kasta jooga qabiil buu ku qarabiya magaratay marka Cabdi Axmed Salantar walaalkii wiilkayga waa anuga inuu xushmad weyn hayo arrinta qabaalada tafsiirad uu isu diidanay waana isu dhowrahay maxaa jiray isaga ruuxiisu waa qadaya qabiilku hadii micna fiican loo fiiriyo inuu qabiil iska jiri karo laakiin hadda waxa dadka kale waxay dad baa qabiilka socon ugu dhaqmi hadday saastay waa isku waafaqaynaaba marka anigu waxaan leeyahay nimankii halku wax burburiyey qabiil bay ku ugaaranayaan qof walba waa dadkiisa wuxuu u sheegayaa haddaan anigu idin ka ilaalinaynin oo idin horjoogin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa joogay ba waxa ilaahay uu nabiga faray in uu dadkan uu tuso si siman dadku inay wada simayihiin jareer iyo jileec iyo qof kasta inay wada simayihiin waxaana oo lagu bilaa meeshaasna markaasi waxay ahayd dadku aad bay u kala hooseeyeen u kala sarreeyeen marka su-aashii sii ahayd qabalayaasha dayalka dhinaca maskaliya ka raabay waxaan hadda anig kasoo wada waxa weeye wax walba samir bay u baahan yihiin iyo jid la raaco iyo iyadoo is aaminsan yahay soomaali haddii aan dhihano nin walba waa xun yahay qabiil kasta waa xun yahay waa dhibaato waxaan uga dan leeyahay waxa weeye wax walba samir iyo waxay rabtaa taakulayn anigu waxaan qabaa waqtigii hadder in lasoo gaaray wiilkaas waanu ognahay warlooradiisa waxay dalka ka sameeyeen laakiin dastuurka aan weli aniga ku taagno sheegaya waxa weeye iyagii buu ku xukumay in ay ka mid noqdaan dadka maxalla u keenaya soomaali xalli doona haddeerna sanad baa u haray waxay suurooda sanadka dambe midkoodna inuu ku jirto keenta soomaalidu waa qabyaal anigu taa waa ka duwanahay qabyaaladu waxa weeyaan dariiqa la raaco oo lagu gabado in soomaalida lagu gumayste waxa weeyaan waa dhaqaale baa la isku dilayaa soomaalida waxaa la doonayaa nin kasta isagu inuu xukumo shilinka soo gala soomaaliya siduu markaan ugu ballan qaado dadka daba jaaga idinkaan siinaya sheerka badan marka horta cadaal la-aan bay meesha cadaalad hadday jiri lahayd dibeen ma jirtay qabyaaladu waa lagu gabanaya haddii batroolkaas yar ilaahay inoo soo saaro waxaan ku leeyahay cidisi sheeganaysa ma aragta because baahidaa lasu sheeganaya waryaa ii maqan yaa dabadda ii jira lacagta marka lagu soo weydiisanayo laguma soo weydiisanayo waxa weeyaan isku xisb baan nahay marka waa dhaqaalad leedahay talabaad waxaan anigu soo jeedin lahaa meesha shakhsi wax ma baabiyo mujtamaca ka mas-uula wax ina Siyaad Barre waxba lagu eedeynayo laakiin haddaan mujtamacu isfaacsanayn ma gaadheen meel tallaabooyin ku gaadhay tanna waa dasay su-aal baa nagu weydiinaya ban su-aashu waxa weeyaan 4-10 shir baynu soo marray waxa kana ka dhashay maxaa idinku soo jeedin lahaydeen tan haddaad daliilaysaan maxaad soo jeedin lahayd inay dhacaan si horumar loo gaaro sidaad baahim magacayga maxamed cabdiraxmaan wardheere ganacsade reer maansooraanahay keliya waxaan rabay waxaa aada iyo aada loo bumbuniyaa arrinta dadka sawdka kolle professorka ka maqlayay iyo dad kaloo badan waxaa la yidhi dadka sawdka problem sawdku ka jiraa problem sawdku ka jiraa problem sawdku ka jiraa macnaha waxaan u fahmay dadka reer muqdisho ee deegaanka degan inay yihiin dadka problem ku jiraan
waxa soo baxda marka kadib markii la ogaado warlooradi iyo problemada inay xamar yihiin dadku way iskiliin gareeyeen dan marka waxa soo baxa hadday iskiliin gareeyeen haddana alqaacida lagu leebal gareeyey marka annaga lafteenu waxaad moodaa mar walba problemka soodkan ku sheegna laakiin markay xal gaaraanba ama wax isku dayaanba dadka leebal gareeyna inaanahay dadka deegaanada kale oo soomaalida ka yimid arrinta marka waxaa moodaa odayaashuna ka shanqariyeen arrinta qabiilka waa oo wax reality oo jira haddaan dadka qabiilada soomaalidu islayn jirnay qolo qolo aan layn jirin ma jirto haddaan si fiican intii lawada fariisto aan la wada hadlin oo aan qabyaaradda laga wada hadlin oo aan la dhihin war waxaynana aan qaybsanno dadkeena wax garanaya aan wax u dhiibanna haddaan la dhihin haddii cabdullaahi iyo dadka lamid ay nooyo iyo suudi iyo raggaas oo ku qasbanaanayn.